guddiga magaalada buu hoole ayaa isbedelay mar kaliya kadib markii lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee cusub Injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Camey waxaana magaalada buu hoole ka dhacay dibadbaxyo aad u waaweyn oo lagu taageersan yahay mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay inay hoggaamiyaan dowladda Puntland 5 sano ee soo socota garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabada stadium football ee buu hoole waxa ka dhacay dabaaldegkii ugu ballaanaa waxaana ka soo qayb galay isimada cuqaasha ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada buu hoole waxaan halkaas si wada jir ugu hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka buu hoole oo soo dhaweeyay mas-uuliyiinta cusub ee maanta hantay hoggaanka cusub ee maanta buu shaqo ka timid sidoo kalena halka waxaa ka hadlay garaad salabaan buraale aadan iyo garaad cabdullaahi garaasoofe oo ka mid a isimada gobollada sool sanaag iyo cayn waxayna hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa ugu dambeyntiina magaalada buu hoole ilaa iminka waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageersan yahay madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Camey oo ka soo jeeda magaalada buu hoole ee xarunta gobolka Cayn waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda gobolka Cayn oo ku fariistay kursiga madaxweynaha Puntland 15 sano ee Puntland ay jirtay waxaana dadka reer buu hoole haatan sugayaan isbedelka ka dhashay Puntland iyo weliba kursigan ee reer buu hoole mar kale ay ku fariisteen waa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhaktar wararka telefishka caalamiga ee Somali Channel magaalada buu hoole ee xarunta gobolka Cayn